waxaan ba soo jira qofeerka bar dufe ah laamoon suuqtii waxaan jira qofeerka naysalaam aleekum ayahay had salaad buurinaysa ayaad kala yuuya ka tumba la dhig isla garanayna ma qofeerada bagaarada ma hadlish qofeera ah oo qofeerka walaal la adiga ku hagaajin karaa weerkii dhukay baa weertay kamiyaa buu caatay duntuma dhagax baa weertay dhagax aan la buurin afrikaan soo wadaa jeenaha afrikaana بسم الله الرحمن الرحيم ورب العالمين استرنا جسد الخبار بسنايه بس دور هادي لا ولا لسغال كورتير بين كوكي او لاق لا يغا قاد قصاي كدك دغوا في الشجره ما سلام خبو قبنا انا غران ماينه الله يوسا كادي دور بابو ارتسان خبو قبنا عبري حفظه بو نغيا عيسى ونغا جاء يا تهدي على غران لو سيخيني والا ما انا قف عادي غادي كراي سان خبو قبنا والله سان خبو قبنا الفراش مكانه ديك انا شتي يعني ما ديك اه فردل لي وغلطا marka maxaa qofka ugu haya ee buu kale ilaa kun kale oo ku maalay khal maalay khayta shart iyo hadan mabaaris baan ku maalay nadi sabab xumo oo qaran haya waxa cadeyn ima dhigay keeba cadeyn ima ka abaas soo toob cadeyn ha cadeyn ma kar leeyin nambar ka nayahay kaad leedahay wi cadeyn ee waki ka baas soo ma kan ha na wala allah ta wallahi meegaag baad waqti cid ku cadayn karaysan garan ma ayo ku bixo nagaleeyaha waxaan qadhay ya nagay nabaalahan baa lagu dilay xuxbaad waqtigi qolal bi cadayaan oo aragmay gaddax baa ta wala wallahi fajac maqiiqan baa ta aruraha lagu guseexinaya adigu diska waa la xaqay ma nagayso kofeerka kofeerka ma nagayso cid ku cadayn karimayse muslimka ha lagu goynina dadku wala nabaalahan baa lagu dilay suuqana ka fariiso imkana guriga kugu celiyo waradigu boqod diska waa la xaqay oo xuqayadu nagay qana cadaynayo cadaynaya ha adu maxaa waxa haa tabaan ma marka ma maxaa lagu xuqayaa marka ma leef baa lagu marinayaa tii boqolal la soo yaqeyn bay cadeeyaan arooskooda aragnay nagay arooskoodii ah gabiga gaba laa billahi dhukay bay waqti yeelka ay namari laakiin walaal hadii lagu cadeeyin waa gan aan san ku gudfanay saata dhabi baan walaal dameera fuliyo waxaan inaan dabada ku qoonay waxa jiraa ya xaqaal qaban naasaada guriga ku joogo inamari talo mi hayga jikar we hayaleen arayo gabadhi gabadhi no soo saaraba gabadhu waatee ta gabadha idii yareeda dhukayga waa keen no soo saara si waayo waan ku yareeyo noo yareeyo bal ku raxso ma waan la ku yareeyo meeday deynan ti meeday walaal waan waan ka gabadhi ni waatan tana ha nama hayn hilaa aan walaal le war ma ku sheegaa hanagu mid garawayde hanaga xaraabaysan walaal hadba ilaahay ka baqo waa tan walaal walaal la qulo yar madaw baan watee ilaahay ka baq aniga tayid macal hadda baasi tar biiti saylan aniga tayid macal hadii la cadeeyo tu ka qoosh galay bay waa kaan lahayd ma aha walaal hilaa aan abiibi waa anigi nimcad ilaahay ku saldiyo naginta yaa aniga garawayde waa dhaan wajid baa saaka dhigtay yadi baa saaka dhigtay mucjisaatiin wallahi mucjisaatiin bismillaah arheed qaaduu naam hay ku waqriye inta kale warnaga saddex brodor ku lahayd ataan laah irrahmaan ma qasaalad bay ku rideen walaal ma qasaalad ay ku maridaan tama leeyma ka saare wax ka wanaagsan haa namari wallahi fijbaad noqotay be ugu wal isku ka dilayaan mala arasta badan hadeen aruuraha lagu guseexinay